jooga cabdilla cabdo kuleyba adagana caawa dee waa sanad cusub caawa waa habeenkaagii soo dhow ما سنت ولالك حسن منطقة أن ولالك على وترلو ودمي وحويا مركيان علن كهلني وحني ووحلسي ولوسي دقي إن قبيلة لغو قبصدو كراسيدا مركا قبيلة وحلقو قابيو دتك والله كلا ديرانيا رهب الباين رشي ريرك كلا إن بدن هلي حدين نقطة مدة عفرتها أما حدين نقطة مدة الصوماليات وحويا تاسنا كلا سارتي قبيلة دا وحويا waxa wanaagsanaa iyo waxa wanaagsan anugana aaminsana shakhsiyan anugana aaminsan yahay ina mataqaanaa haddii ay dowladda xaqa oo xalaala ka dhalato dalkeena ina mataqaanaa nin kastaba distrigiisa ka soo baxo amba regionka ha noqoto amba xaafadaha uu galo ha noqoto oo lagu noqdo baarlamaanka aan 65 haysano waxaa la sameeyey 65kii calanka ka hor gumaysigii Djibouti waxaa ku nooleed barigan calanka qaadanay haddaan khaldamayn 150 kuma kama badnayn haddii sidii daaqada dadka warqadaha haysta loo eego 65 kursi bay ahayd marka waana la badiyo waana senataro la sameeyo oo nin kastaba ka soo baxo districtka oo mapping la sameeyo laga soo baxo district kasta waxaa naga haraysa qabyaaladda imanka xasanow waxaa tahay nin Yunus Musa waxaa la leeyahay Yunus Musa matala taa waxa ka wanaagsan ina la yiraaho ninka walaalkii xasan wuxuu ka soo baxay kartisiis reesiis buu matalaa reesiis cid kasta ku nool amba cabdalla wuxuu ka soo baxay kartikaad waxa matalaa ummadda kartikaad ku noolan cid kasta ku nool amba waxa ka soo bixi kara nin gabooyaa oo matali kara waayo way ku noolyihiin kartikaad iyo meel kastaba taasa un baan kaga bixi karnaa qabyaaladda waxa weeyaan haddaan dimuqraasiyad doonayno we can't have both ways ma heli karno haddaan doonanaan kaga baxno qabyaaladda waa inaan kuma mataqaanaa election dimuqraasiyad ku saamaysan may soo wala baxaan ciday doonaan ay soo baxaan may bataan ummaddaa dooratay soo maa dimuqraasiyad baan doonana soo maa qabyaaladdan laga hari ta kale shaqooyinka la isku geenayo by decree presidentialka mataqaanaa ay macagangan iyo mataqaanaa markaa qalankanay loo sameeyey waxay ku baaba'aysaa inaa sanad la sameeyo ninka lasoo magacaabo position fiican oo importanya dalka ku leh waa inay marta sanaagoo la eego aqoonteedii muu leeyahay kartideeda muu leeyahay inaa ree hebeloo lagu siiya maaha waxaan dib noo dhigay ee qurunka aan ku noolnahay ee sidaan u noolnahay aan dalkeena ku baabinay shaqo la'aan takhtar la'aan maxay ahayd caafimaad la'aan waxba ma haysano dalkeenu waa baaba 80% waa sabool been bay ka dhaadhaceen adduunka inta shaqaysa oon soo tari 80% dalkeena Djibouti waa sabool ummadani xoolahoogii waxaa qaatay nin la yaraha ina Cumar Geele oo maafiyaaya oo tuuga oo magarasa xoolihii dadweynaha dhacay wuxuu yahay waana la sheego ninkani waa ina maxkamadaha waddankeena markaan xorriyad dhalato la taaga ee wixii la shaqeynayo oo dhan ee dalkan dhacayna laga soo qaadaa lacagta oo ummadda loogu dhisaa guryaal ee magarasa cizi leh oo sharaf leh ka soo baxaan taa un baan kaga bixi karnaa mataqaanaa xasanow ee qabyaaladda laakiin haddaan rahno reer baan ku qaybtamaynaa walaalo qabyaaladda nagama harayso adduunyadan aan ku noolnahay annagu sideen u gaari karin waa su'aal waxay ku oranayaan dadka way naga horeeyaan war waxba nagama horeeyaan 9 bilood bay ku dhasheen annagu inaan dastuur iyo sharci aan samaysano ummaddeenu sharciga on bay raaci maanta ardayda wax soo baratay ee masterka haysta ee PhD-ga haysta waxba kama gelin qabyaalad wuxuu doonayaa wuxuu soo bartay inuu wax ku helo ka umba dalka wax u tari kara waxa adeegtaa maanta Ismaaciil Umar waxa ciidan ka haysan waa reerkiisa ha noqdaan cilmigii ma leeyihiin aqoontii ma leeyihiin waxbarasho ma leeyihiin maya dee waa ka kac marka dalkan maxay ku soo darayaan waxba kuma soo darayaan waa inaan ka gudubnaa qabyaaladda oon samaynaa dalkani ninka meritocracy maxaa lagu diidayaa why anu waa ogolahay maxaa loo diidi meritocracyga waa inaan ogolaanaa ninka dibitee doonaya accountable buu u noqoni kartikaad anuu haddaan ka soo baxo accountable waxaan u heray kartikaad haddaan shaqada ii dhiibtaan aan qaban waayo markaa soo socota way iga tuurayaan laakiin haddii sanaan ku socno Ismaaciil liiskii unbuu keenaa kal uu shaqayn waaya uu ka tuuraa mid kaloo doqon unbuu keenaa uu ku ridaa markaa taasaan doonayna taa ma rabna dee waxaa lagu oran hebel baa ku madrasooyin matili anoo ninka mutacallinsan oo magarasa ani qabiilkayga matalo oo magarasa waxba baran aqoon lahayn yaanu hoos dhigi war meritocracy baa loo baahan yahay dimuqraasiyad baa loo baahan yahay ninkani taasoo ku shaqaystaa waa dulli weeyaan nin jira maaha waxa caydiisa naga keenaysa waxa weeyaan dalkayagii dadkaygii baa gaajoonaya
dadkayagii baa ku dhimanaya mediterraneega dadkayagii baa nolol doondoonaya soo baxsanaya waxaan doonaynaa dadkeenna inay cisi ku helaan war waa dal yar war waan dhisi karnaa dalkan war $30 billion baan ku dhisi karnaa 5 gobol iyo caasimadda war waxa weeyaan dalkan wuxuu u baahan yahay rag wax bartay rag dalkan horumar dhul gaalaan ka shaqaynaa war dhul gaalaan xakunaa war waan ka baranay waxaan barnay corruption ka loo dagaalamo waxaan barnay inaad noqotid fair inaad noqotid ma garanaysaa inaad ninka shaqada u qalma aad siisid waxaan baranay wixii hore dalka u marin karaa waxaan baranay see loo joojin karaa corruptionka waxa weeyaan marka taasaan u baahanay dalkeena waxaan kuu soo sheegay xasanow efemida maxaan ugu jirna horta France Afrique waa inaan ka baxnaba France Afrique waxaa loo sameeyey inaan madaxa qaadin inaan gaajo ku noolaano inuu faransiisku noolaado in anigu noolaano laguma talgelin wixii lagaa qaadanaya adiga dalkaaga macdam laga helo dibadda la geeyaa cabdale raalli haw cabdale su'aal yar baan kugu darayaa intaad waad ku dheeraatay koleyba barnaamijka waad ku tatabinayna kugu daraya waxa weeye su-aasha aan kugu darayo inoo soo koob cabdale sidee ku dhacday su-aashaasi nin siyaasiya amba nin siyaasiya maahay nin madaxweyne oo afrika u dhashay dalalka koleyba dhibtu ay ka socoto haddii horeysa haddii dambayso maxaa loogu dhibaa nin weligiiba dabadhilif haa amba nin faransiiska amba dowladaha wadamada qarbiga uu ahaa nin basaasa amba nin maaragtay waxyaabo iyo shaqooyin fuliya maxay uga dhigaan madaxweyne ay dalka u duldhigaan ummadda oo hadduu talo isagana u gumaystaa dadkiisa waxa weeyaan waxaad horta qaadataa markii 1960kii markay afrikada calanka qaadanaysay maraykanka aad buu ugu dacwiyey inay ummadda afrikaanku ay calanka qaataan jenaraal de Gaulle wuxuu yiri Fokker buu yiri wuxuu ka yiri calanka waan siinaa laakiin dhanka kale kuwii annaka ku jira payrollka yaga agence secret noo ahaa inuu shaqeynayay yaan ka dhiganaa madaxda waxa ka soo bilaabnay xasan guurdala oo naxariisay travailler pour la France wixii runa waa run weyn beenta ma fiicno بريكي أنا دوني اسماعيل عمر جلال كاني وهو أنا جان سكري de la France وحويان ساسكول عشان كران دنوه جار كوا أديك وحبكم ما دنيان وحل سمية فرنسا أفريقيا وحلو سمية جاجدا أديك أنا لقوا حكمه وحلوكا لقى قرطو investments كم سميان دالكاغا ويقاتل ماتير بريميركا كوبانياش ودو جيان ترانسفورماسيون بكو سميان مركا لعقتها شغا أبور وحكا سمان دوكوغا investments كدوكوغا جليان وحاد عقتها لاتين أمريكا يا فيتنام ما نقول سقطنا example فيتنام أول بالله جهلي واحد تري العقد كسميسين فيتنام بعد حقلينيسين واحد جليسين إقتصادية فيتنام شقابورك حاجة بالغصمانية حركة بالرفنرية الغصمانية شقابورك حاجة ويان و إسكا السعودة لكن ما دحتوه أفريقيا وحلا غيري أنك هنوش قيسا corrupt نقو حولها جاي حولها أمدا إسكت درسو سادو تكيل مركز أنو كسجينا إنه فرنسيس نحريو سوكو حرني كيسي وايستاري نكي وش غيري وايستا اسمعوا عمر ساقر دكتي بينها اسكو شيء ولا سفارة ده هتجينا ونك نوع وش غيا فرنسيس كيا قربيجا أدو إسكر ده ما هنا على مهلسين تكلا إفميدو حلوسمي وايو أفريقيا ده بهم بلوسمي ما حلوسمي إفميدا وحلا لو كان الريفورمو أنك دنا نولهين ودلك إنك السعودين يلا لو كان وان سمعني أنا تخيبيان ديسيبليني ريفورم جيبان سمعني ما حدا عي بوفرتيجي لا بقرب لا بقرب ودتك مجرسة بوفرتيجي بلطي ما حاك يعني واحد كورونا يعني واحد عيد أفريقيا و there is instability political instability يوم بتقنا chaos civil war تاسك وبنتود هندي سلاسمي ويان كوبانياشا أي هايستان waxaan kaaga soo qaadaya kafeega waxay ka soo qaataan Afrikada material premier kuna Afrikada ka timaada transformation waxa lagu sameeyaa dibadda reinvestment waxa lagu sameeyaa dalkooga adiga waxba ku soo galayaan marka maxaad ugu baahan tahay takalaan ku soo qaadan waxaan businesska Mareykanka iyo businesska gaalada ma gataan dalkina degan waxa weeyaan fooq negotiate waxa weeyaan waxa laga qaado waa wax qeyr macquul ahayn businesska lacagta naga soo warsay waan baranay waan la shaqeynaa afar 20 sanadood waan la shaqeynaa waan fahamnay systemka ku shaqeeyaan marka waxa loo baahan yahay rag systemka uga yaqaano win-win solution you win I win I don't have to be the loser and you are the winner we have to be win-win marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar muxuu ka hadli karaa minister of finance ka Djibouti muxuu ka hadli karaa he doesn't know shit waxa weey waxa loo baahan yahay dadkan ka soo shaqeeyay experience kooda dhulkan oo wax ka noqda dalkooga oo garanaya ruwaashka system politicooga sa u shaqeeyaan wa deetaa u jirna France Africa waa baabaina FMIdu waa baabaina annagu ka karnaa agriculture ma samaysan karnaa waxaan takale aan kugu darayo
diasporaga maanta waxaan samayn karnaa banank baan samayn karnaa aan dadkeenna ma og tahay xasanow boqolkii 5 weeyaan entrepreneurga faransiiska africa boqolkii 60 waa dad caqli leh afrikaan waxay waayeen wax maaliyad geliya diasporagu wana isku tagto aan maaliyad gelino dadkeenna oo kii fikradda aan lacag siino si dalkan hore u maro annagu uma hore u marin karnaa laakiin waxaan sugaynaa dad dibadda looga yimaado na gargaara ciddo kuma gargaarso walaalkayo taasaan ku darayaa diasporaga maanta itaal way haysaa way shaqaystaan waan ku badannahay waxaan samayn karnaa inaan mataqaana ummadeenna fikradaha fiican inaan maal gelino oo interest aan ku nuxirin oo maal gelino si dalkeenu hore u maro waa de ismaaciil cumar oo ku haysan lama yawal qiyaamaha inatiisaa ku bedeli faransiiskuna wuu doonayaa waayo danahoogu wadaa markay dhacday pandemiga muxuu yidhi faransiiska waan ka reeyeeray liwaayeega muxuu yidhi etoobiya 2-3 bilood baan ka riday boorka waxa weeyaan dana ajaanib u wadaa danaha dalka ma wado marka waxaan doonaynaa dad wax bartay oo aqoon leh oo weliba dibadda shaqeeya oo expert la fariisan kara miiska aad baad u maadsantahay cabdalle waa sanad cusub oo wanaagsan